madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu maanta ka qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad ka socda teendhada Afisyoni ee magaalada Muqdisho. Golaha wadatashiga qaran waxa uu maanta kulan la qaatay dhinacyada doorashada khusayso. Waxa uu kulanka hore la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Waxa uu golahu uu kala hadlay doorkooda ku aadan dardargelinta doorashada iyo waliba inay doorkooda taageero qaataan si loo dhammaystiro doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulanka golaha wadatashiga qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa kala qayb galay madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Golahu wuxuu sidoo kale uu maanta kulan la qaatay midowga masharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo xubno ay soo wakiisheen ay kulan la qaateen golahu, kadibna waxay dhageysteen tabashooyinkooda la xiriira doorashada. Waxaa laga hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka doorashada ayaa kulankaasi looga hadlay. Kulanka ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranku uu maanta yeesheena waxa uu ku saabsanaa kulan uu la qaatay xubno matalaya ururada bulshada rayidka iyo haweenka. Waxaa la dhageystay aragtidooda, talooyinkooda. Waxaa kulankaasi si gaar ah looga hadlay kootada haweenka ee doorashada, sidii loo ilaalin lahaa, iyo weliba doorka ururada bulshada rayidka ah ee doorashada, daahfurnaanteeda iyo dardargelinteeda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran maanta maalintii labaad ayuu ahayd, halkaas ayuu kasii soconayaa. Waxaana dhammaan shirkani marka uu soo dhammaado mustaqbalka la rajaynayaa in golahu ay war ka soo saaraan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaan geli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.